howlwadanada ka socday dekedaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland ayaa tababar waxa uu uga furmay dalka jabuuti. tababarkan ayaa ku saabsanaa sida ay u shaqeeyaan dekeduhu. waxaa tababarkan furitaankiisa ka qayb galay la taliyaha siyaasadda iyo xiriirka dibadda ee madaxweynaha puntland cali cabdi awaare. ka qaybgalayaasha tababarka ayaa la siiyey warbixin la xiriirta qaabka ay u shaqeeyaan dekedaha dalka jabuuti. maarayaha dekedii hore ee jabuuti, jaamac ibraahim dharaar, ayaa ugu horeyn waxa uu u mahadceliyey ka qaybgalayaasha tababarka, isagoona sheegay in jabuuti ay wax badan ka caawin doonto dowlad goboleedka puntland. nasiib wanaag waxaan leenahay in dad af soomaali kuwala hadlan yahay, afkiini hooyo wax isku weydiinaya, walaala qaraabo ah. marka waxaan leeyahay dalkiinu hooyo kusoo dhawaada, annagu waxaynu la taawan nin dalkiisi hooyo kala jooga labaad soo dhawaada. wax alliya wixii aan ka wada sheekaysanayna way furan tahay. nin walaalkii dee la sheekaysanayon baan nahay, nin walaalkii wax kala weydaarsanaya, laba walaalo wax kala weydaarsanaya oo doonaya inay horumar wala gaadhaan baan nahay. nin inta uu ka kale uu ka waayay aragsanyahay dee laysku caawiyana meesha way taallaa. soo dhawaada wixii presentation maanta la sameeyey, wixii su-aalaad meesha ka qabtiin, waxaasoo dhan inaan dee maanta aada u haasowno oon dhammayno inukuna saddexda cisho ee lii sameeyey trainingkaas iyo wadahadalkaana waxaan rajeynaynaa inay noqoto waxa laga wada faa'iidaysto. inukuna markaad noqotiin haddu insha allah ilaahay yidhaahdo in wixii aad su-aalo kale amba aad walahadal amba nidaam dib loo dejiyo inukuna dee kasoo shaqaysiin. aadna wada mahadsan. maarayaha dekedda garacad ee dowlad goboleedka puntland siciid cabdiqaadir jaamac waxa uu mahadceliyey maamulka dalka jabuuti ee dhanka dekedaha, isagoona sheegay in tababarkan uu wax badan u faa'iideyn doono. wafdiga ka socday puntland soomaaliya, waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa walaalaheenna reer jabuuti oo nagu soo dhaweeyey dalka jabuuti, magaalada jabuuti, gaar ahaan bahda dekedaha jabuuti oon hadda martida u nahay. waxaan ka rajeynaynaa insha allah inay naga caawiyaan waxyaalo fara badan oo aan u baahan nahay in nalaka caawiyo, ama ha ahaato dhinaca technicalka, ama dhinaca maamulka, ama dhinaca qalabka iyo sida loo isticmaalo, iyo tababarada dadka. aada iyo aada baan ugu rajo weynahay. waxaan u malaynayaa dee arrintani waa hiil walaalkii oo la sii ballaariyey oo haddana gaadhay dhinaca dhaqaalaha iyo dhismaha maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha. waan aada u rajaynano inaan aada uga faa'iidaysano. mar labaad iyo mar saddexaad baad mahadsan tihiin. tababarkan lagu baran doono maamulka dekedaha ayaa ka qaybgalayaasha waxa uu u socon doonaa muddo saddex maalmooda. cabdiqani boos, s b c. shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama akoonkiisa Daarasalaam Bank. haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC.